dawladda Soomaaliyana waxay go'aanka iyada iska leh ciidanka ATMIS AU SOM la yiraahdo ee ATMIS bedeli doona bisha Janaayo 2025 go'aanka dawladaha ka mid noqonaya dawladda Soomaaliya iska leh dawladda dibadda iyagu qasab ugama dhigi karaan dawladda Soomaaliya sida hadda maaragtay waa sharci u yahay ama hadda qaraarkii AU da ay soo saartay ee soo bishan hadda gudaheeda la gudbiyey UN Security Council kuna uu maalma ka hor uu ansixiyey in dawladda martigelinaysa ciidamada ay tahay dawladda qaraarka iska leh iyadoo la tashanaysa UN-ka iyo dawlad alaaliye dawladdii ka mid noqonaysa ciidamadeedu ay ka noqonayaan mishankaasi marka runtii cidna kuma qasbi karta dawladda Soomaaliya ee dawladda Ethiopiana inta sida madaxweynaha iyo madaxda Soomaalidu ay tilmaameen inta ay damac uga jirto mar walba waxay yidhaahdaan dhiig ayaan daadinay dhiig baan Soomaaliya awgeed u daadinay oo dad badan baa nooga dhintay Soomaaliya difaaceeda Soomaaliya difaaceeda sidaasi leegna 2007-2008 dadka badan 20,000 oo qof ayay ku dileen ciidamada Itoobiya halkan oo taliskii Tigreegu intuu markuu hogaaminayay Itoobiya waxay burburiyeen guryohii hantidii magaalooyinka waaweyn Muqdisho ay ugu weyn tahay 800 oo kun ayaa qaxday ciidankaas awgiis u qaxday waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waxaa soo dhan wax xusuustaan waynay inay kasoo bogsadaan xaqab ay u lahaayeen inay kalam gareeyaan oo xuquuqdaasi ay ku sheegtaan taliska Ethiopia hadda ka taliya laakiin iyadoo maaragtay dadka Soomaaliyeed wanaag badan iyo wax badan xeerinaya ayay ka tanaasuleen dadka shabaab uga dhintay ciidamada Ethiopia iyo ciidamada ATMIS oo dhan way jiraan oo dhiiggaas waa la bixiyay laakiin taas macnaheedu maaha aan ku qabsado aan badaada qaato aan dhulkaada qaato laguma bedeli karo dhiig kastoo la bixiyo waxaa ka badan dhiigga Soomaalidu u bixisay inay ku xorowdo oo isticmaal hore lixdamaadkii ugu xorowdo midkii hadda waddo oo ugu xoroobayso Al-Shabaabka iyo cidda gadaalka wadda midka cid kasta oo kusoo duusha dalkeeda ay diyaarka ula tahay inay ku bixiso kaasa ka weyn dhiigga aan bixinayno laakiin kaas macnaheedu maahan dawladaha hadda tirada badan dawladda Uganda dhiig ku bixisay dawladda Burundi baa ciidankeedu dhiig ku bixiyeen Djibouti ayaa ciidankeedu ku dhimanayaan ama ku dhinteenba dawladda dariska Kenya oo aan darisnahaa ciidankeedii halkan ay maaragtay ayagoo Soomaaliya u soo gurmanaya wax ku noqdeen taas macnaheedu looma mid ahan dhiig baan bixinayaa macnaheedu marnaba looma mid ahan waxa weeye waa ku qabsanaya dhiiggii aan bixiyaan sarifaya laba macno ahaan hadduu kaas macno leeyahayna dhiig dambe ha bixin baan leenahay hadduu kaas la macno yahay waa ku qabsanayaa badaadan qaadanayaa dhiigga waxbaan ku bedelanayaa hadduu yahay heshiis caalami ah lagu joogay dawlad la qasbanay ma jirsin dawlad walbana iyadaa soo codsanaysa ciidamadan inay ka mid noqoto ATMIS ama AMISOM tala dhihi jiray marka kaasna waxaan rabnaa inaan u clarify garayno oo u caddayno cidda mar walbaba kooxaha dawladda dariska aan nahay ka hadlaya oo mar walbaba dhiig baan bixinay rabaa inay ku qariyaan madax bannaanidii iyo midnimadii Soomaaliya ku xadgudubka ay ku hayaan iyo heshiiska sharci darrada inay wadadiisa kusii socdaan inay ku qariyaan dhiig ma qarsoomi karto.